madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa jeediyey fariin u muuqata inay tahay hanjabaasi toosa ugu socota xukuumadda Yerevan oo ku eedaysan inay ka dambeysay dagaalkii ka qarxay gobolka Nagor Karabakh ee muddada ay ku muransan yihiin Armeeniya iyo Azerbaijan oo darisa. Madaxweynaha Erdogan ayaa waxa uu sheegay in habdhaqanka Armeeniya ee abaabulka iyo abuuridda colaadda ah uu yahay mid aan la aqbali karin, kaasoo horseedi kara cawaaqib daran. waxaana hadalkiisan uu ku soo aaday kadib markii dagaal uu dhex maray labada dowladood ee dariska ah ee Armeeniya iyo Azerbaijan. waxaan u arkaa xaaladan ka dhacday gobolka Nagor Karabakh inay tahay jabin ay samaysay xukuumadda Armeeniya, isla markaana ay ku xadgudubtay heshiiskii la gaaray sanadkii 2020 kadib markii looga guuleystay gacan ku haynta gobolka Nagor Karabakh, ayuu yiri madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo la hadlayay boqolaal dadweyneah isla markaana ku sugnaa magaalada Ankara. dalalka Armeeniya iyo Azerbaijan ayaa 10 sano waxa ay isku khilaafsan yihiin deegaanada gobolka Nagor Karabakh, waxaana midba midka kale uu ku eedaynayaa inuu abaabulay isla markaana uu ka dambeeyey ku xadgudub lagu sameeyey heshiiskii labada dowladood ay gaareen sanadkii 2020 kadib dagaalkii cusla ee dhiigga badan uu ku daatay isla markaana dhex maray milatariga labada dal. waxaana lagu eedaynayaa midba midka kalena uu ku eedaynayaa labada milatari inay ka dambeeyeen dagaalkii dhacay maalintii Isniintii galinkeedii dambe ee asbuucan, isla markaana ay ku dhinteen ku dhowaad 100 askari oo ka kala tirsan labada dhinac. colaadda u dhexaysa labadan dowladood ee ahmiyadda iyo istaraatiijiyadda u leh isku socodka Yurub, Eeshiya iyo Bariga Dhexe ayaa waxaa saameyn ku leh quwadaha Ruushka iyo Turkiga oo saaxiibtinimo gaar ah mararka qaarkood ay ka dhexayso, waxaana sidoo kale la filayaa in madaxweyne Erdogan iyo sidoo kale madaxweyne Putin ay ku kulmaan dalka Uzbekistan si ay kaga wada hadlaan xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Nagor Karabakh iyo sidoo kale colaadda u dhexaysa xukuumadaha Yerevan iyo Baku ee ku muransan deegaanka ka tirsan gobolkaasi. Hore dhacday CBA.